waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan uguna qiimaha badan ee aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo soo dhawaada saaxiibayaal maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono qaar kamid ah jilayaasha Bollywood kuwooda ugu caansan ee neceb inay shaashadaha kaga soo muuqdaan doorka xumaanta ama kaabalaadarnimada yacni waxaa jira qaar kamid ah jilayaal Bollywood ka caanka ah oo neceb inay doorka kaabalaadarnimada shaashada ay kaga soo muuqdaan hadda waxaan idinla wadaagi doonaa qaar kamid ah jilayaashaasi aadka u neceb inay doorka xumaanta ay jilaan ama ay sameeyaan balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan ka codsanaynaa janaalka soo biirto subscribe saarto haddii uu muuqaalku cajab geliyo like inoo saar wixii ayaad qabto commentiga hoos inoogu reeb sii share gareeyo la wadaag asxaabtaada soo dhawaada saaxiibayaal waata saaxiibayaal markaan eegno jilayaasha Bollywood waxaa jira aktaro badan oo doorka positive-ka ama aktarnimadana ee aflaamta kaga soo muuqday doorka negative-ka ama the villain-ka ama villain role-ka ama kaabalaadarnimadana kaga soo muuqdo aflaamta jilayaasha ugu caansan waxaan ka xusi karnaa sida jilaaga caanka ah Sunil Shetty oo filimkii Menhona oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ah doorka kaabalaadarnimada ku jilay sidoo kalena door wanaagna ama aktarnimaduna ku wada naqaana sidoo kale waxaa kamid aktarada doorka xumaanta jira Amir Khan oo kale oo filimkiisii ama Dom qaybtii saddexaad uu kaabalaadarnimo uu ku jiray waxaa jira Shah Rukh Khan oo kale oo aflaamtii waqtigiisii ugu horeeyayba doorka kaabalaadarnimada kaga soo muuqan jiray sida filimkii Dar oo kale Bazigar oo kale iyo aflaam kale oo uu kamid yahay filimkii Ram Jani iyo aflaam kale ayuu kaga soo muuqday jilayaal dhowr oo caan ayaa jira oo doorka kaabalaadarnimada iyo doorka caadiga ah ee positive-ka aflaamta kaga soo muuqday haddaba waxaa jira jilayaal aan weligood sameynin doorka yacni negative role-ka ama kaabalaadarnimada aadkan ama sidoo kalena aad u neceb inay yacni doorkaas ay sameeyaan haddaba waxaan la wadaagi doonaa jilayaasha aadka u neceb doorkaas inay sameeyaan jilaaga hore aan ku bilaabi doono waa jilaaga caanka ah ama Mega Star Salman Khan weeyaan Mega Star Salman Khan waa mid kamid ah aktarada ugu awoodda badan uguna guulaha badan markay timaado jilayaasha ka xamaasha Bollywood-ka jilaagan Salman Khan weligiis muusan sameynin doorka negative role-ka ama kaabalaadarnimada waana mid kamid ah jilayaasha aadka u neceb inuu doorkaasi sameeyo ama uu shaashada kaga soo muuqdo saaxiibayaal sheekadani qofka labaad ee taabanaysa waa jilaaga caanka ah ee Ranbir Kapoor asiguna wuxuu kamid yahay aktarada da'da yar laakiin awoodda ku leh Bollywood-ka ee sanadii ugu dambeeyay aflaamtiisa ay noqonayeen yacni aflaamo guulo waaweyn gaareen haddaba jilaagan lagu magacaabo Ranbir Kapoor asiga wuxuu fankiintii kusoo biiray horaantii qarnigii 20aad filimkiisii ugu horeeyay waa filimkii caanka ahaa ee Saawariya oo uu kala soo muuqday jilaaga caanka ah Salman Khan iyo gabadhii xiligaas iyadana aflaamta ku cusbood Sonam Kapoor marka jilaagani aflaam badan ayuu sameeyay oo guulo waaweyn gaareen waxa uu kamid yahay jilaagan lagu magacaabo Ranbir Kapoor aktarada aadka u neceb in doorka xumaanta ama kaabalaadarnimada shaashada kaga soo muuqdaan ama yacni kaabalaadarnimo ay jiraan saaxiibayaal sheekadan qofka kale taabanaysa waa jilaaga caanka ah Shahid Kapoor asiguna wuxuu kamid yahay aktarada Bollywood-ka ugu awoodda badan jilaagan ayaa asigana kusoo biiray fankiintii horaantii qarnigii 20aad filimkiisii ugu horeeyay waa filimkii caanka ah Ishq Fishq oo 2003 soo baxay jilaagan aflaamo badan waaweyn ayuu ka soo muuqday laakiin waxa uu kamid yahay aktarada neceb yacni doorka kaabalaadarnimada inuu sameeyo ama inuu kaabalaadarnimo film uu ku jilo ama uu ku sameeyo saaxiibayaal marka jilaagan Shahid Kapoor asigana waxa uu kamid yahay aktarada aadka u neceb yacni sameynta doorkaasi ama doorka negative role-ka sheekadan qof kale ay taabanayso waa jilaaga caanka ah ee Tiger Sharif ama atooraha da'da yar ee Tiger Sharif asigana wuxuu kamid yahay aktarada lagu jecel yahay sanadii ugu dambeeyay shirkadda caanka ah ee Bollywood-ka kuwooda markay timaado dhanka action-ka yacni aflaamta ku sameeya waana jilaa si xawliya ku socdo markii la eego aflaamtiisa sanadii ugu dambeeyay doorarkiisa action-ka noqdaan ama doorarka kale caadiga ah noqdaan sidoo kale jilaagan waa mid kamid ah aktarada ay Soomaalidu aadka u jeceshahay aflaamtiisa Tiger Sharif wuxuu aflaamta ku soo biiray sanadii 2014 filimkiisii ugu horeeyay waa filimka caanka ah Robanti qaybtiisa labaad ayuu sanadkan soo wadaa markaan eegno jilaagan lagu magacaabo Tiger Sharif asiguna wuxuu kamid yahay aktarada neceb doorka xumaanta ama kaabalaadarnimada markaan ka hadlayna saaxiibayaal doorka negative role-ka waa in aan isla fahamnaa wax badan yacni doorka negative role-ka aktooro uu kaga soo muuqan karaa aflaam sida nin laga dhigo kale koobi yacni hebeloo kale wejigiisa loo sameeyay jilaagani ama qof kale loo ekisiiyay saas darteed qaybta u dambeysay filimkii ayuu kaabalaadarnimo ku jiray ama qaybta hore filimka kaabalaadarnimo ku jiray ma aha waxaan ka hadlayna laakiin negative role-ka aan ka hadlayna waxa weeyaan in filimka bilaaw ilaa dhamaad uu qofku kaabalaadar oo noqdo sida Amir Khan filimkii Dom 3 waa ku fiirsateen oo kaabalaadar sax weeyaan Hrithik Roshan oo kale Dom qaybtiisa labaad oo ku fiirsateen Fardeeq Khan oo kale filimkii Video kale waa aragnay Shah Rukh Khan oo kale filimkii
filimkii darwa aragnay yani waxaan ka hadlayna waxa weeyaan min bilow ilaa dhammaan in uu actorka doorka negative role-ka uu sameeyay laakiin kama hadlayno in double face loo isticmaalo oo wax yar oo kaliya filimka uu kaga soo muuqdo in kaabalaadarnimo laakiin min bilow ilaa dhammaan yani in isla fahmno ayaa wanaagsan marka Jilaagan Tigil Shariif asigana wuxuu kamid yahay actorada neceb doorka negative role-ka dhanka hablaha markaan u janjeerana ama atirshadaha dhankeeda aan aadanana waxaa jira atirshado badan oo doorka negative role-ka sameeyay sida Kajol oo kale aan ku xusi karno filimkii Gubta oo kale aan ku fiirsanay gabdho badan ayaa jira oo doorkaasi kaabalaadarnimada kaga soo muuqda sida gabadha caanka Kangana Ronald oo filimkii Krish Heretic ee la sameeynayay iyadana doorka negative role-ka kaga soo muuqatay marka way jiraan atirshada iyagana ee doorkaasi sameeyay sidoo kale waxaa jira gabdho neceb doorkaasi inay sameeyaan marka gabdhahan ka xuli karna ama ka soo qaadan karna waa gabadha caanka ah Sharada Kapoor waa mid ka mid ah iyadana gabdhaha markay timaado doorka aflaamta jaceylka aadka loogu jeclaysto gabadhan lagu magacaabo Sharada Kapoor iyadana waxay ka mid tahay gabdhaha neceb inay doorka kaabalaadarnimada aflaamta ay kaga soo muuqato walow aabeed uu ahaabanin inta ugu badan aflaamta doorka negative role-ka boqolkiiba 80 aflaamta kaga soo muuqan jiray inta kalena comedy ama door caabi ayuu noqon jiray laakiin badanaa aflaamtiisa aadka waxa loogu bartay in uu doorka negative role-ka kaga soo muuqdo marka atriishadan lagu magacaabo Sharada Kapoor iyaduna waxay ka mid tahay jilayaasha neceb doorka negative role-ka ama kaabalaadarnimada gabdhaha kale ama atriishadaha kale ee neceb doorka kaabalaadarnimada waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sin gabadhan iyaduna waxay ka mid tahay gabdhaha loogu jecel yahay Bollywood-ka sanadii ugu dambeeyay yani aflaamo waaweyn oo guulo gaareen keentay ama sameysay gabadhan ayaana ka soo muuqatay aflaam waaweyn uu ka mid yahay taxanaha Dibangi sidoo kale filimkii caanka ah Road Rator iyo aflaamo kale ay ka soo muuqatay gabadhan lagu magacaabo Sonakshi Sin atriishadan ayaana kamid ah atriishadaha yani gabdhaha neceb doorka kaabalaadarnimada inay filim ku sameyso ama ay shaashada kaga soo muuqato saaxiibayaal sheekadan qof kale taabanayso waa gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor iyadana waxay kamid tahay gabdhaha da'deer ee Bollywood ka xamaasha atriishadan ayaana iidan fanka ku soo beertay horaantii qarnigii 20aad sidaan faarid kugu sheeganay waxay yani filimkeedii ugu horeeyay kala soo muuqatay jilaaga caanka ah ee Ranbir Kapoor filimkeedii ugu horeeyay Saawariya ayaa lagu magacaabaa Sonam Kapoor iyadana waxay kamid tahay gabdhaha neceb ama atriishadaha neceb inay doorka kaabalaadarnimada ee shaashadaha ama shaashada ay kaga soo muuqato saaxiibayaal atriishadan waxaa dhalay jilaaga caanka ah ee Anil Kapoor waana mid kamid ah hadda gabdhaha ka xamaasha Bollywood-ka saaxiibayaal hadaba dhammaan jilayaashii hadda aan kor ku soo xusay waxa weeyaan jilayaal aad u neceb sameynta doorka negative role-ka ama kaabalaadarnimada inkastoo jiraan jilayaal badan ay Soomaalidu jecel yihiin aadna u jecel yihiin handhehe doorkaas negative role-ka aflaan badan kaga soo muuqday sidaan hore idinkugu soo xusay kuwa oo laga sii xusi karo Fardeeqan Heretic Rokshan Amir Khan Shahrukh Khan Sanjay Dutt iyo aflaak jilayaal badan oo doorkaasi negative role-ka ama kaabalaadarnimada aflaamta kaga soo muuqda saaxiibayaal laakiin dhammaan jilayaashii hadda aan kor idinkugu soo xusay waxa weeyaan aad ayuu neceb yihiin sameynta doorkaasi negative role-ka saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xogtii aan kaga hadlayna qaar kamid ah jilayaasha Bollywood-ka ee neceb doorka ama sameynta doorka negative role-ka fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka like inoo saar janaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saar wixii ra'ayi aad qabto commentiga inoogu reeb sii share gareeyo la wadaaga asxaabtaada waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena